cudurkan inta ugu badan ama siyaabaha ugu badan ee laisugu gudbiyo waa dhanka iyo sariirta ama galmada labada qof ay isu tagayaan haddii qofka mid ah uu qabo ama uu jirkiisa ay ku jirto bakteriada cudurka laga qaado wuxuu si fudud ugu gudbin karaa qofka kale inta badanna ma fahansana dadka inuu cudurka uu ku imaado dhanka iyo sariirta ama galmada saaxiib ayaal inta aanan barnaamijka gudagelin waxaan si guud idinkaga codsanaa in youtube canaalkiiga subscribe-ka aada saartaan liketa saartaan sidoo kale su-aale iyo aragti aada igasoo weydiin kartaan anigana insha allah waa idinkagasoo jawaabi doonaa maanta waxaan dul istaageynaa cudurka loo yaqaano waraabowga ama cyphalska wuxuuna kamid yahay cudurada loo yaqaano sexual trasmitted infectios disease cudurada lagu kala qaado sariirta ama labada qofood marka isku tagayaan ee galmada marxaladaha kale ee cudurka waraabowga ama cyphals laysugu gudbiyey waxaa kamid ah in uu qofka si qaldan loogu shubay dhiig taasoo aanan baaritaan uusa soo marin ayadoo uu qofka uliyga, shubay, uu dhiiga shubayo uu qabi karo ama jirkiisa ay ku jiri karto bacteriyada cudurka uu ka dhasho sidoo kale marxaladaha kale ee laysugu gudbin karay in qof infectad ah ama germiska jirkiisa uu ku jiro in muddahan uu soo haayo contact closl ulalahaada ama uu xiriir ula sameeyao taabasho skeinka ah kaasoo qofku si toosa ugu gudbin karo qofka kale aana cudurka qabin marka uu horeyso germiska ama bacteriada cudurka uu ka dhasho ama sababto waxaa loo yaqaana tiripnoma balodinium haddii jeer bacteriadan waxay ku badbaadaa ama survival ay e ku tahay meelaha umigoodu aadk u sareeya jirka gudihiisa ama b ha inuu aada u sareeyo kuleelkooduna u badanya bacteriada marka ay qofka usoo gudubto waxay si toosa ula falgalaysaa meelaha ugu horeeyo ee genital organisk xubnaha taranka ayadoo bacteriadas ay ku badbaadi karto muddo badanna ay ku jiri karto hadduusan qofka iska daaweynin ama baaritahna caafimaad usa sameynin waxaa suurtagal ah in bacteriad ay ku badbaado kuna taranto kana horimaato abdifaaca jirka ayadoo si toosa u raaci karto dhamaan wareega diga ama bala circulation cudurka cyphareska ama waraabowga wuxuu dabcan u kala baxaa afar stage ama afar heer stageska uu u kala baxo cudurka cyfareska waxaa ugu horeeya primary stage sidoo kale waxa kale uu maraa secondary stage latenty stage iyo tertary stage meelaha ugu horeeya uu kasoo muuqanayo marka uu cudurka uu marayo brmer stage waxaa kamid ah xubnaha taranka xubnaha taranka gaar ahaan xubinta taranka ee ragga qeybtooda kore waxaa lagu arkaa inay kasoo muuqdaan nabro yaryaroo wareegsan kaasoo leh demarcation ama dhinacyo halka gudahana ay tahay meel aada u adag aanan laheyn wax malax ah wax dareer ah nabrahaas kasoo muuqanaya ragga xubintooda taranka waxaa loo yaqaanaa jansiira sidoo kale dhanka iyo dumarka marka aan ka hadalno waxa uu nabro kasoo muuqana qeybaha hoose xubnaha taranka sidoo kale qeybta dambe ee brinium-ka ama dabada waxaa lagu arkaa in kasoo baxaan nabraha jansiira kuwaasoo qofka uu ku arkay nabro yaryaroo tiro badan oo warwareegsan dhinacyana leh qeybtooda gudahana aaday u adag tahay cudurka waraabooga ama isfiritada haddii jeer marka ee stageka koowaad ay e mareyso si toosa calaamado guud oo lagu garan kara ma lahan qofka kaliya wuxuu isku arkaa nabrahan aan kasoo hadalna ee loo yaqaano jansiira sidoo kale meelaha kale ay kasoo muuqanayaan nabraha waxaa kamid ah dhanka iyo e afka ama bishimaha banaankooda kaasoo qofka lagu arkayo inay e kasoo muuqdeen nabro yar yar oo warwareegsan dhexdoodana ay tahay mid aada u gududan marka uu qofka uu maraayo cudurka waraabooga ama stageka koowaad waxaa loo yaqaano berimary stage qofka calaamado saayid ah oo aan ahayn nabrahaas jirkiisa kasoo muuqdo malahan hadduusan qofka baaritaano uusan sameynin waxaa suurtagal ah inuu u gudbo stageka labaad marka uu qofka kasoo gudbo stageka koowaad ama berimary stage in kusiman lix ama labay toban isbuuc oo xilihuuriska stageka labaad uu galayo qofka jirkiisa guud ahaan waxaa kasoo muuqanayo skiin rash nabre tiro badan qeybaha kala duwan ee jirkiisa nabrahaasoo kolor ahaan isugu jiro guduud madow xigeyn aana lahayn barar balse jirka dhamaan ku fidsan ama kasoo wadayaacay qeybaha ugu badan ee jirka ay kasoo muuqanayaan waxaa ka mid ah gacmaha dhexdooda sidoo kale qeybaha shafka sidoo kale qeybta gadaal ee dhabarka meelaha kale so ka ay kasoo muuqanaya waxaa kamid ah cagaha hoostooda guud ahaan jirka qeybihiisa kala duwan waxaa lagu arkaa qofka marka uu galo stagka labaad ee waraabowga in nabro badan ay jirkiisa ku yaalaan kuwaasoo midab ahaan u eg guduu madow xigeyn qofka waxaa kaloo lagu arkaa inuu aada u caajisan yahay daal badan uu haayo qandho badan ee ka muuqato murqa xanuun uu jiro sidoo kale secondary stage waxaa kaloo u dheer in lagu arko habdifaaca jirka guud ahaan inuu barar uu inu inu ka jiro ama inuu qofka uu xanuun uu ka dareemayo qeybta hoose kilkisha axila sidoo kale qeybtan qanjirada ku yaala dhuunta hoosteeda in qofka ay soo bararaan iyo qanjirada hoose ee inguenal regionk dhammaan qeybaha kala duwan ee jirka habdifaacooda waxaa lagu arkaa in barar badan uu kala kulmayo xanuun badan uu jiro dikaanna uu jiro sidoo kale dumarka qeybahooda kala duwan ayagana waxaa lagu arkaa marka waraabooga stageka labaad uu maraayo wax loo yaqaano condolomat laata in xubnahooda taranka ama qeybtooda hoose ee dabada inay noqdaan nabra sida honqortoo kale u eg in lagu arko oo cadcad wareegsan wax yarna bararsan taasoo cadeyneyso in marxaladda labaad secondary stage ee cyfaliska inay ku jiraan ahna calaamadaha ahna nabraha lagu garan karo in uu qofka uu qabo cyphales ama waraabow hadduusan qofka iska daaweynin ama baaritaano uusan sameynin marka uu isku arko marxaladahan kala duwan ee stageka labaad bacteriada awood waxay u lahaaneysaa in si toosa ay waxyeeleyso habmareynka difaaca si guudna ay ugu faafto dhammaan balaod circulation taasoo ay dhaawici karto dhammaan xubnaha kala duwan ee baniaadanka gaar ahaan wadnaha indhaha sidoo kale maskaxdana ay dhaawac ay gaarsiin karto arintaas qofka waxay usii gudbin kartaa marxaladda saddexaad ee cyphareska ama waraabooga waxaana loo yaqaana lightint face marxaladdan saddexaad ee waraabowga qofka wax calaamada banaanka uu ku leeyahay ma lahan dhammaan calaamadihii secondary-ga ama primary stage-ka uu soo maro qofka way ka baaba-ayaan waxayna ay noqoneysaa in kusiman ilaa iyo labo sano ilaa iyo shan iyo toban sano in prograthon ay sameyso ama dabcan spiritdu ama waraabowga uu aada usii horumaro dhanka iyo habdifaaca jirka sitoosa uu waxyeeleyn karo dhammaan marinka dhiigga si toosna ugu gudbi karo organiska kala duwan ee jirka baniaadankastageka ugu dambeeyo ee tarsary face ama stageka afaraad qofka hadii jeer waxay syfarska ama waraabowga saameyn ballaaran ee ku sameyneysaa xubnihiisa gudaha waxyeelada ugu badan waxay gaarsiineysaa dhammaan marinka dhiigga ama microfascularlexiadada guud sidoo kale waxyeelada kale waxay gaarsiin kartaa dhanka iyo wadnaha sidoo kale meelaha ugu badan ee waxyeeladu ay gaarsiin karta waxaa kamid ah dhanka iyo neerfaha ama spiinal coorka ayadoo neerfa seeliska ama unugyada neerfaha ay ka sameysain lagu arkay in uu burbur uu soo gaaray degenerative uu ku dhacay aysan jirin neuron axons ama farinsidayaal aada u wanaagsan ee ka imaan kara dhanka iyo maskaxda qofkana wuxuu soo defelobad gareyna cudurada mental disease-ka maskaxda ku dhaco sidoo kale qofka waxaa kaloo lagu arkaa hilmaamkiisu aada inuu u badan yahay dulqaadkiisa aada uu yaraaday yoin e qofka uu yahay mid mar walbo aada walwal badan ugu furan yahay sidoo kale in qofka hurdadana e ay ku yaraato cyphalska ama waraaboga marka uu stageka afaraad maraayo waxaa aada u yaraanayo qofka maqalka qofka uu maqlayo waxayna saameyn ku noqoneysaa dhamaan qeybaha kala duwan ee dhagaha qofka wuxuuna qofka uu noqona qof maqalkiisa aada u hooseeyo ama qofka aan si toosa so umaqli karin sidoo kale dhanka iyomurqaha e iyo seydaha qofka waxaa lagu arkaa inay ku dhacaayaan hybortrophy ama deblation inuu noqonayo cufnaantii murqaha iyo jirka guud ahaan qofkana waxaa lagu arkaa inuu qof aada usii dhammaanayo uu yahay jir ahaan iyo maskaxiyan anigoo ah doctor maxamed liibaan maxamed aada iyo aad aa kaga mahadcelina halkan ayaan ku joojinaynaa cudurka syfariska siyaabaha uu imaado marxaladaha uu maro waxaana idi leeyahay wsalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu